hortabay abuu ahaa hoobna la garoona dhibaato jeertay habarto ay harto goobo hoobo meen ko iska dhagaday hoob dhulaabteen la iska garoona walmiin tooseen oo mutula la garoosha doorle ka dhiday markii la garoonaan mayo abuu ahaa guyaalkii la hamoodi igu hulshu gulee hasgeed gaddi igu goobtaa dirro noqto la garoonaan guyaalkii la hamoodi guumaha deerney goonkaano gaaban ma garkaano adaaday guumanin yar guumaha deerney garoorta liin gadaane geedo gudaaj yareel isku gadiyay masqurbeedeen ee la sii guuhaay gushay ma hadeen dhig galeeyti imiska gaduudan liin gadaane godaleelay ka deediya guumow ku i door gaduud guuda galay ka galan guluudeen guuhaa isuud gushay ma hadeenni gulba gaal la gooriyaayo gabal la liin gadaane guntilay liga geysiyaa rasuul gal deesay la aran guuhaa gushay ma hadeenni iman ka hayaraaday goodku agaarag i gabal hoogadu leey laakiin gundudaayo guluudeyal leey dad garuumiyaayna guuhaa isuud gushay ma hadeenni geedi la guray godliin qodow qabiilka gubaana la niga guraa in guuhaay gushay ma hadeerday guddu fadhiiday go'aan la ka diiray gabartii kuriika garaad iyo shabaanan guulani guraa in guuhaay gushay ma hadeerney madiha ku gudubna gushay ma hadeerney laas gaba gabaaya lan garshay idaade la gaardaysay hoob jaalalay in guuhaay gushay ma hadeerney geewel bu goosh kale garoonko la jeela noo gad gadan noo gorgoriyo gaal hala noo gad gadan guuhaay meega duuba maanta ku gaantay guraa in guuhaay madiha gudubnaan guumay hadeerney geewelba garaada la dhiibayo langadanku koone garabshi insaaraneen guuhaay doorbii waraaba saanyoole ka naqsaneen guuhaay gushay ma hadeerney laga garuurayaayo golihii sareeen gudaaj isa galaayeen guuhaay gushay ma hadeerney gaashaadhigii noosha shalgooseeno sigaar gadgadaan jeebloolii haradana faaruqatan guuhaay gushay ma hadeerney gantaal laska boobayo hamar laha guguure gadal hanga duumayna guuhaay goon may hay gurun li oday to gaduudkii galgeedii goloolada kurtu jidgaalkii garbaari gudhi gaawtalaska hay garba guuhi basuuka galka gubaay green of kii gaatirka minada goolahaayeen gorgorka gaflahaay geerilinka saabana geewel geeda golle gashiindir kaay gurmad kale geerilinka saabanaan guuhaay midii ku gudubna goon may hay qofka anaale aad gaalka ee guuras iyo gambarku maqaasana nasa gooriyay hamar ku dhiday oxygen taay taabsada iyo waabsada salaayeen guuhaay madaha gudubna hadii guumay hadeerney ila gol iyo gabiib dhatiyo gudateedii goofano gaal ii gaadhay in giblisku si ay gaajir leen ka leedan guuhaay kii kowaal joogan ahay madaha gudubna guumay hadeerney hadeer gaalada islaanka iyo gargaar iyo gurmad kale ee kooyn la gardo raaysaday hadeen gantaal la kridayna guuhaay hadda madaha gudubna guyaal meel roogay guulta magorta ee waa roog guulta magorta weli laga gemooba goolkii aragoore ee gowka asaaran geega goolka galow shee la geedohaayo horta isla gorana gamuun mariid leh samada liingami galanta laga gemiin dad gaaban a goradoohaay gamuun mariid leh samada liingami weli laga gemoob goolkii aragoore ee gowka asaaran goolku ingiriis yee la geedohaaye horta isla gorana goolkana goobta gowkaas ku roog siday isku gemey galeb eh lan gool walbiin hayna hoosgunduguna isu gemne kowa goomee hangalana ho midigdi laga foob gurta inka gemaanho goolka intii guulin ku sheeraneen horta isla gorana midyaa ku gudubnaa geenka mariflaag iyo nayto gaalka riirdiga lageerid maas aragna ilaa guyaal badan has guursadaayeen galan i gadija gariirdu i gaaldaago gamaasto leeyahayna geeka kanoo guraw garab garab iyo gamaas kanoo gura walaashaal guyama walma gooriyaayo sii galanta lahanga dhegilay hortaad la goranay midyaka gudubnaan gaangasaarka gaala qaadayo gurbiida gooriyaw jidka gowshay siru googa shaalka gaatirka la garba saardaw uruga gaatirka la garba saardaw waana gubilkoonii la eh gabarti gaariga saarana gorgorod iyo garees ku siibda gurmadka leendiri lahaa isidii garanta laagadhigaa leen goorhii lahay horta go-aanka diirin isla goranan markaan ku riyay madii la gooriyay kano han gurmidaayo walma galeeg ee garuunka dib loo gusko maray le gamaaska ii guraw usunusii liin garab dhaki lahay go-aanka diirin isla goranan madiha ku gudubnaan gobollehankan iyo gareeriyaalsu gurub ee suul imeelba gooriyaala dadka guban fadaayan sidii galanta laagadhiga leenga goorhii lahay isla goranan madiha ku gudubnaan lamba walaay galay walaay isgudoon isla goranan hadalka gartay oo runti gooyawna isla goranan kanoo gagafkaho garaawto sheenawna isla goranan madiha ku gudubnaan geedo nafti oo gobolkeen ka yaalan gobollehanka geedoo ka yaalan geedaaka hooska gunto fadhaasa gogolida kano isla goranan geeda kano galaanjood iyo golontada qurada walkasta banen galaan isla goranan kan guruntis kiiga galbamaaso intii la gooyay iyo gubow leeg karoon horta isla goranan walaa isla gorasa laan walka dhiiday madiha ku gudubnaan ayliska godanaane geeg godate la gubaay gaarig la saaray odag afgan jeelaay iyo gabaasgagaabtis iyo guutidi gaani godate gubaayeno garbaharay gada la kiiduye garoorko shay laka geerilaay horta geerad lay intay hayta isla goranan madhaarana walaa geerad lay haytay hana waaba geeriyaay sideen ba garee iyo nayta garmadooba laga gooriyaay
يعني قبل ما وليب نقول سنة لك قرر لا سكرب لك هاي أنا وابي غير يا سنة قرر ولا ما نقول إنه لقطة كان جهنا جدك كبدو لقطة كان جهنا جدك كبدو إيه قرب كان جه إيه كان إلا قف إيه كانوا قرقر ذا جودة إلا فني إيه أولاد قال الله قرنت لك هاي أنت قرقر نسوا هاي خرطة لك قرنا مديها كجود بنام جب جب تاب هذا تاي لم ولا يقال ولا يقول له قرر ذا هاي قربينهم قوش كأول بجيس كهنو كجوهي وربنا عه جوهي هاي تقول راسنا هنو كجوهي كيف قدرن جوهي يكوي جوهي يقدر إيه هرت أصلا قررنا وانا قربينه قامينين قبل كقال جنر هوك ده قربا كانوا قربينه جوهي لينس كجوهي أنا أصلا قررنا قربين اللي قال مال كوا ده ليه كرايو نو قربا كانوا قربينه جوهي لينس كجوهي أصلا قررنا كان جنر هوك هوك يدو نالا نبوسي بوسي قرار كله فلاو أصلا قررنا مسؤول قربا هين كه قال قراو قرايتو قراو كبر إيه كوري أولاد جوش كله كجبان كبا متى قربان إيه تونا قفل وشرح كين قف بدار قال هاش كأي أنا تغير ما قربين كأي أنا تهان قلوف ولا لو شال قرداو وأنا جيت دميس كه قال شيء هذا أنا قال هاش كأي قبادن كجاد جدانة ترى كوي كان قول هفري قالهم كدين لو قراو قال جرتي قراسون أصل قرنة متى قعد بنا قبلنا نومكون أصل قرنة قوم أرساسي قميسي لك هاي سد متى تكمل لاوت gabari asme ul madiga sergud gobolka lahayno ganaana la raay goronki bar silen godom gurati burubi goronki bar ila gaaguri gurmiisti ila magambo gologo jil datiga har gobol ishaagaday goron lahay garabla iyo puto garati god datiga har gobol ishaagaday ku gaajis min galka ila oo iyo galee ka taabo hay gumaarnaasi gumiisila kaayso gudigi kartiyo galan lahay go'aanka deerada asla goronne madaha ku gudubna goorki naftisa wala gabgabta balatay wala gadunta gablay ka dhama gabro naftiyo gabarta la guursaday geesi garab dhaas asa gornan gudunta gabley ka dhama ugu maayba la guursaday gabarta gurishay waalid yeba la gordo gaalka kiiga ayo mata gaarka ay godo haan dirisa gafjeen diiran midigay koonay gaajo to galanta ibritaan ka fuurto usan taasa la guursaday geesi garab dhaase horta la gornan mal guursaday naftiyo baal gudunaga ana soo gamoon go'a ganya illa minin gabgabaha ki galaase midigay gaar maraasan gorgorada geesku ama tiyaasi hotel laba gudunta gudoo hal geer shay ego gable gable ta gumada fufsoona ki gudoo madreen asalow jiraysay afirsaa mal gudsadaayo asla gorodde gudee gudubna dakani gar gurdu ay keewal bani gar gurdu ay seleem gaasha madan lahay go'aanka deernan asla gorodde warani gar gurdu ay gobolahaas wala gar gurdu ay dalaw gar gurdu gobolka oodal iga laadi dhudub ila gelin soor garow igaalka ay galgadeed iyo hiiraan gorodki united great isku dhaafa gabarta guudamaas iyo naayto tan guumaysay sabeena gundhoonda gobolaha hankay la hangoodi u hayaa waab ka gubeen arag u haytana hangoodi aan guban fadaayaan asla gorna seelim gaasha madal ahayn go'aanka diirin asla gorna gaduun nagoy garbaare ay eel gaduud leeymay ila galbeed ila gariile ee goonka maad ila gariile ee goonka maad ila gaars iyo goomala dadigeera legal jatiyo noo haday gaasha la sarahayti iya habar gaalaysay garaadada goolama ay garofta kuudaayeen anti geeka gubsiinino goodateed iyo go halaynko garabsho saaran geeli la ka talo gafuursho bulow ay jeegan goosan tiisa garad iyo gafufli wala lahan goodiyo garsaal kun hoostiyo waraagun garabsho gobolaha hansi wali lahan goodiyo ay go'aanka diirin la gorne siliim gaasha mad lahayn go'aanka diirin la gorne madi isla goranan isla goranan guulo dhaladaas madi isla goranan leey guule gedis madibo wa garantis fasanta guulu ku toogan gubar waage gudateedi goofayn gantaniin koraayaan ila gol iyo gabiib dhatiyo soomaali gees ku gees liska goodiyan gogolada dhikaw goobku ngaardo garanta la kaayay gurun gaatirkin galsho la kanagaw gubar waage guulu ku toogan waan ma hasti ilaahay toogan ilaahay idin shee faa'iido leh Det är det. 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 Det är